ولغا موتو لودا بجال مالغا بيا عالغاي عدان موسى سودي راهي اي ما اجي كارو سجل كاب جال ياني مان موغدا با عدالي مسكين توغودي يا مولا سيد اوغيا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وكما مدرها كرسي سولها حماسة السياسة داد يبلشو انتي لغو جري أولاها ترتنكا يكالات كانت أقال كسرية الصوماليا مدر موسى سود يلحو أما الحاجي موسى سود يلحو سيدا يغو يران غار كميدة تاقيريا شيسو هلكني وقونسي تي في بركولانك بلشو دا الصوماليا تكمن نغو كوانكا كون اي صاحبا نو هلكن دقلو ذاك تكون هاي مهد سند موسى سود يلحو وسياسي كسو جيدا مقالة مقدشو اي عاصمة دا الصوماليا وميد كميدا هو قامي كو حيدي دي سيدا وينو هو بايسنا اي كاتلين جري قيبا كميدا عاصمة دا مدو كبادن لباتن سندود اما لباتن سنة كلو واحل ديبان هره اللابا كوني افر لغو صدورتي شركي انبيغاتي دولة دي مدن عبدالله يوسف احمد الله ونحرسته ووسيركا ترسنا حكومة دي علي محمد جيدي وغنا مقعونا وسيركا وسارة دمالية ده مر او آدوغا سوهر جيستي اسل حكوم كيوكا ترسنا ايا او كو شاقين ايهين كو عانجرين وسير انغوري ايه غاري لحين انتيا لغو عركي ايا كميدها هذا اللذي تاريخ دا قلي اي مدن موسى سودي يلحو sanad 2000 ayaa markii ugu horeysay xukuumad Soomaaliya dib loogu yagleelay magaalada Arta ee Jamhuuriyadda Djibouti waxa halkaas lagu doortay Cabdi Qasim Salad Hassan madaxweynihii hore ee Soomaaliya muddo ka badan 10 sano oo dalku bilaa maamul ahaa halkaas ayay ka bilaabantay mucaaradda xukuumadeed ee mudane Muuse Suudi Yelahow minay baatayna waa bujineyna minay birtahayna waa kale xaneyna waxay xukuumadii oo Cali Khalif kale raisul wasaaraha ka ahaa ee mudane Cabdi Qasim Salad Hassan ee lagu soo saaray dalkaasi Djibouti mudanaha aqalka sare ee Soomaaliya ee haatan lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle iyo magaalada madaxda gobolka Shabeellaha dhexe mudane Muuse Suudi Yelahow waxa uu qayb ka noqday isbahaysigii lagaga soo horjeeday midowgii maxakiimta Islaamka ee uu hoggaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed kaasi oo lagu magacaabi jiray isbahaysiga la dagaalanka argagixisada iyo soo celinta nabadda saldhigoodra waxa uu ahaa Muqdisho waa xusid mudan inay ka mid ahaayeen isbahaysigaasi dagaalka ku baaqay ka dhanka ah midoogii maxakiimta Islaamka mudane Cumar Finish gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho ee haatan mudane Maxamed Qanyar ee Afrax Allah uu naxariisto mudane Cismaan Xasan Cali Caato Allah uu naxariisto iyo waliba Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid Korneelkaasi waxa ku jiray oo xubin ka ahaa mudane Muuse Suudi Yelahow balse rabitaanka shacabka oo aad u xoogganaa isla markaasna baahi weyn u qabay ku noolaanshaha nabad ayaa keentay in taageero aan xad lahayn ay shacabku siiyaan maxakiimta Islaamka iyo nacaybka bulshada ay u qabeen dagaalada ahliga ah sida aan kala go' lahayn muddada dheer uga socday Muqdisho taasi waxa ay sahashay in isbahaysigii Muuse Suudi Yelahow xubinta ka ahaa ee la dagaalanka argagixisada iyo soo celinta nabadda lagaga adkaado xarumihii ku dhawaad 20 sanadood ay ku amar ku jaaglaynayeen ee qayb ka mid ah magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya 2016 ayaa mar kale mudane Muuse Suudi Yelahow loo doortay aqalka sharci dejinta ee Soomaaliya isagoo ahaa intaaba mucaarad ku ahaa mucaarad intii ay jirtay xukuumadda nabad iyo nolol ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo mudane Muuse Suudi Yelahow waxa uu qayb weyn ka ahaa xubnihii mucaaradka ahaa sida weyn uga soo horjeestay in muddo kororsi dheeraad ah ay oo ku dhow 2 sano ay heshay xukuumadda nabad iyo nolol ee mudane Farmaajo uu hoggaaminayay waxaana ciidamo badan oo taabacsan Suudi Yelahow lagu arkay gudaha iyo xiriyo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya ee Muqdisho iyagoo gaafureegaya waxaana ku sigatay in mar kale amaanka yare awoodda fara badan leh aan ku jaagnayn uu faraha ka baxo mudane Muuse Suudi Yelahow waxa bishan September 9 2022 kula tartamay kursiga aqalka sare ee Soomaaliya oo uu 4 sanadood la soo dhaafay fadhiyay xubinimadiisa Axmed Daaci oo ay isku deegaanka soo jeedaan baraha bulshada ayaa si weyn loogu arkay sawirada mudane Muuse Suudi Yelahow iyo taageero ku soo labanlaabtay tan uu haystay ninka ay sida weyn isu hayaan ee uu ka guuleystay isweydiinta ayaa ah hadii mudane Muuse Suudi Yelahow ma noqon doonaa siyaasi aan ahayn mucaarad haddii mar kale xukuumadda nabad iyo nolol ay kursiga ku soo laabato isla markaana ay xejistaan ka talinta filada looga arrimiyo Soomaaliya halkani waa Qoonsi TV anigu raahu waa Mustafa kamid noqo kumaanka kunay saaxiib ee aanu halkan degal wadaagto ku nahay mahadsanid.